madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ee aan dawliga ahayn. Kulankaasi oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland iyo dhammaan madaxda ururada bulshada rayidka ayaa waxa lagaga wada hadlayay, isla markaasina lagu falanqeynayay qaabkii ay ururada bulshada rayidka uga qayb qaadan lahaayeen doorashada 13 Noofeembar ka qabsoomaysa dalkani Soomaaliland ee lagu dooran lahaa madaxweynihii 5 sano ee soo socota hoggaaminayay. Haddaba kulankani ayaa haamiday warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, balse markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxa warfidiyaanka la hadlay, isla markaasina kulankaasi ka warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr oo isagu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu maanta la kulmay kulan ballaaran la yeeshay ururada bulshada rayidka ah oo hortiina taagan. Madaxweynuhu waxa kale oo kulanno hore la yeeshay 6 murashax, 3 madaxweyne u tartamaya iyo 3 ku-xigeen, 7 xubnooda Komishanka Qaranka, wasaaradaha ay sida tooska u khasuso arrimaha doorashadu, iyo talaliyaasha guud ee ciidamada oo uu kula hadlay habsami socodka doorashada iyo in la ilaaliyo anshaxa asluubta iyo nidaamka u dejisan doorashada. Kulanka hore madaxweynuhu si fiican ayuu xog waran uga dhageystay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo 3 murashax, iyagoo ballan qaaday inay ku dhaqmi doonaan shuruucda u dejisan doorashada, isla markaana ay ku qanci doonaan ninka Alla u qadaro inuu kursiga ku fadhiisto. Kulan kale ayuu madaxweynuhu la yeeshay salaadiinta, culimada diinka iyo ganacsatada dalka. Kulanka laftiisu wuxuu daarnaa in la isku dhiirigeliyo, la iskana wareysto si dalkeenu uga qabsoomi lahayd doorasho xor oo xalaal ah, ninkii Ilaahay u qorana loogu hambalyeyn lahaa. Ururada bulshada rayidkii door aad u muhiima ayay qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland u hayaan, kama mid aha xukuumadda, kama mid aha xisbiyada tartamaya Komishanka Qaranka, kama mid aha, haddana xil muhiima oo intaa u dhigma ayay hayaan ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, ilaalinta saxaafadda, xuquuqda haweenka, dhallinyarada, iyo guud ahaanba howlo kale oo muhiima ayay u hayaan. Sidaa awgeed madaxweynuhu 2012-kii doorashadii golayaasha deegaanka ka hor 5 cisho iyadoo ka harsan tahay bulshada rayidka uu la kulmay, maantana madaxweynuhu wuxuu isugu yeeray si uu dardaaran iyo sagootis iyo wadatasho ula yeesho. Halkan horti inay taagan yihiin aad ayaynay ugu maadsan yihiin guud ahaanba hawsha qiimaha leh ee ay qaranka u hayaan. Madaxweynaha way uga mahadnaqeen soo dhaweynta iyo la tashiga iyo ka qaybgelinta talada dalka kulba meeshii ay maslaxadda ummadda ku jirto. Madaxweynuhu sidoo kale iyaga wuxuu uga mahadnaqay hawsha baaxadda leh ay qarankeena u hayaan ururada bulshada ee rayidka. Ninkiisa Mustafa Sacad Dhimbiil oo ah gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sansafo isagoo ku hadlay afka ururada bulshada rayidka ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay waxyaabahii madaxweynaha ka wada hadleen iyo kulankan wixii lagu wada qaaday. Sidoo kale waxa uu bulshada ku dhaqan Soomaaliland u soo jeediyey in ay dhinac uga soo wada jeestaan sidii ay doorashadaasi ugu qabsoomi lahayd si amniya, isla markaasina waxa uu tafaasiil dhaadheer ka bixiyey maraaxiladii kala duwanaa iyo doorashooyinkii kala duwanaa ee dalkani ka soo qabsoomay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa doorashada halkan wuxuu ku qaabilay isla ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland waxay gacanta ku hayaan hawlo aad u muhiim ah oo ay ugu weyn tahay goob joogayaasha maxalliga ah, ilaalinta xuquuqda insaanka, doorka dhallinyarta, haweenka, dadka lagada tirada badan yahay, dadka aan laxaadkoodu dhammayn ay ku yeelanayaan doorashada dimuqraadiyadda, geed socodka iyo hannaanka dalkani u socdo. Waxay iyaduna runtii meesha ku jirta saxaafadda iyo doorka iyaduna ay ku leedahay arrimaha doorashada. Marka halkan madaxweynaha waan is xog wareysanay, madaxweynaha odayga qaranka waxaanu halkan u soo jeedinay maadaama doorashadan ay tahay doorashadii uu ku sagootiyey hoggaanka dalka, in la rabo odaytinimadiisa iyo
awood gacanta ugu jirta inay nu adeegsano maanta inay doorasho xor ah xalaal ay dhacdo madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa maalmihii u dambeeyay waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay lameenta bulshada Soomaaliland oo ay ka mid yihiin salaadinta wax karadka aqoonyanka ganacsatada ururada bulshada kala duwan ee rayidka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya dalka si looga wada hadlo sidii loo adkeyn lahaa amniga ee meel looga soo wada jeesan lahaa si doorashada madaxtooyadu ay u qabsanto si xasilooni iyo nabad ah boqor Ahmed Cabdi Somali News TV Hargeysa